waxaan ku sugannahay magaalada barakeysan ee maka almukarama, halkan oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo u yimid laba shir oo muhiim ah. Kii hore wuxuu ahaa shirkii jaamacadda carabta ee degdega ahaa ee uu isugu yeeray boqor salmaan bin cabdilcasiis. Kan haatan lasoo gebagabeeyana wuxuu ahaa kii ururka iskaashiga islaamka. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wadajir ah oo lagu magac daray baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha ururka iskaashiga islaamka ku midaysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii u lahaa. Intii uu socdayna, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka ka soo qayb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiir dowlaha madaxtooyada xildhibaan Cabdulqaadir Shacali Baqdaadi, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudane Dr. Nuur Diiriye Xirse Fuursade.